mid ka mid ah beelaha dagaalmudug ee ku nool magaalada Nairobi ayaa waxay qabteen xaalfad ay ku taageerayaan laba xildhibaan oo lagu magacaabo Maryan Maxamed Xuseen iyo Cali Yare oo lagu doortay magaalada Cadaade ee xarunta ku meel gaarka ah ee galmudug kuwaasi oo ka mid noqday xildhibaanada aqalka hoose ee dawladda federaalka Soomaaliya munaasabada ayaa waxa ka soo qayb galay aqoonyahanno dhalinyaro ganacsato iyo haween waxayna hambalyo u direen labada xildhibaan ee helay aqalka hoose عبد الفتاح محمد مختار يونيفرسال تي في نيروبي